Cabdullaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland, ayaa waxa uu sheegay isla markaasina shaaciyey in maamulkii hawada sare ee la sheegay in lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ay ahayd wax makama jira. Waxaanu intaasi raaciyey in ka wada hadlaya arrimahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo maareeyaha dowlista iyo hawada Soomaaliland, waxaana hadaladiisa ay u dhignaayeen sida tan: Soomaaliya hawsha imika gacanta waxa ku hayay wasiirka arrimaha dibadda iyo maadaama aanu howlahan kala qaanta ku hayno iyo maareeyaha duulimaadada iyo madaxda Soomaaliland Cabdirodol mar dhaweyd bar dhaweyd u baxeen shir bay ku soo yeesheen Nairobi. Waxaana dhexdhexaadinaya UN tayna dhexdhexaadinaysa qarqaarkaasi weli waxa weeye waa process, go'aan rasmi ah weli lagama qaadanin, iyagana weli wax lagu wareejiyay sababtoo ah ma jirto. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Cabdullaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca Barbara Koro uu sheegay inuu bilaabmayo 2018 isla markaasina shaqo abuur wanaagsan uu halkaasi ka soo bixi doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: haddana kalan doonaan idinku bishaareeyo, waxaan jeclahay sanadkan 2018 in mashruuci Barbara Koro dhowr ay uu bilaabmo oo si rasmi ah uu bilaabmo insha Allah hadoo la kadhigo, taasoon isleeyahay waxay hoos u dhigmi doontaa shilalka, sidoo kale waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaheena. Wadooyinku waa waxyaabaha waxa la yidhaha infrastructure, waa kaaba dhaqaale. Wadanba wadanku ka wadooyin fiican yahay, kaabayaashiisi dhaqaalena way ka horumarsan yihiin, dhaqaalaheisu inuu ka fiican yahay. Marka mashruucan insha Allah waxaan jeclahay inaanu sanadkan 2019 ka bilaabmo. Gabagabadii, Cabdullaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa uu sheegay isla markaasina ka hadlay liisamada muddooyinka u dambeeyay aanay bixin iyo sababta keentay. Waxaana hadaladiisa u dhignaa sida tan: runtii waxaan rajaynayaa imika muddo lama bixin buugaag, muddo 5 sannadood ah lama bixinin, laysankuna waqtigiisu waa 3 sannadood. Waxaana cashuurta nidaam cashuureedka anagu ma cashuurno, laakiin anagu waxaan leenahay awoodda bixinta ee cashuurana waxa shaqul kule inta badan wasaaradda maaliyadda, oo imika halkan ma jecli inaan kaga jawaabo maadaama aan ahayn aniga shaqadaydii. Hadalkan Cabdullaahi Abuukar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Soomaaliland, ka soo yeedhay maanta, ayaa waxa uu imanayaa kadib markay soo bixeen hadal la sheegaya in maamulka hawada sare ee Soomaaliland lagu wareejiyey maamulada Soomaaliya. Waa Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaal, muqbahiye caalamiga badaastoon 4 TV, magaalada Hargeysa.